سوريرين ساسر نسا بكا بختيو ماكو بختيو وانا كاحد دا هذا كاحد ويدد وحد دا وكلا ولا كلبو أما غاز تابا حيث دا بدور نسا هذه الشير غاز تانا استعمالنا LPG بلدا Liquefied Petroleum Gas بلدا ويكا علوس تي غاز سكالي مرك هذه الشير وي هوس تي مرتا وي تشلبا كوس تي تشلبا وي كوس تي انا غرغريا ودي كاركدي marka dabka uu soo soo doorne marka aad baxtiisid waan markaba ka ka xidha marka wadi ka arkay mika en hadii uu haanta ka soo baxo waxa la raadaa ee toobadi dabkaasi de haanti waa istaamka marka waxaad sameeyaysaa hadaan iska joogno oon busteeyo barkimaanta aad dhigto halkaas ka fadhiso ka shaahayo waxa la leeyahay waxa noqonay male ma kulaanay haanta ma kulaanayso maadaama gaas uu ka baxayo marka laba arrimood baa sameyn kartaa waxa sameyn kartaa inaad ka kaxay inaad ka xadid inaad ka xadid oo dabkaasi baqtiyo oo kaliya intaas ku filan yihiin waa mar mar labaada dib baan u shidi doonaa markii hore se waatan haata ayaan ka xadnay mar labaada maraad la qoyanta soo qaado gacmahaaga gacmahaaga gudaha geli gacmaha gudaha geli waxaan sameynaysaa laba arrimood koow iyo laba waxaan sameynayaa koow iyo laba marka saa yidhaahdo aan hubsado ayaan haanti ama xidhaya amba markaan ka qaadi daboolka jirkayga dushiisa buldhigii maayo dhinac maan ka istaagaya markaasaan tartiib u qaadaya tartiib u qaadaya dhinacaasan ka soo qaadaya daasan ka soo qaadaya haantaan iska xidhaya marka haantaan iska xidhaya aad bay hool yartay maraa soo qaado adigoon degdegin adigoon waxba sameynin koow iyo laba ku hubso marka afka ku hubso marka markaasaad ka xidhi kartaa amba markaad ka qaadi marada adigoo digtoon baad haanta xidhaysa waxaan imika idin tusi doonaa mar hadda haantu gubato gaasasa gubani haantu guban mayso marka dad dadweyne hada jeer biyo kula cararaan biyuhu waxay ku tareen male biyuhu aniga soo qaatay waxaa laali wuxuu ku tareen male waxuu ku tareen male weligii baktiin maayo xataa haddaan baaldina soo qaato waxaa rabti ku samee ma baktiyo markaasoo kale inagii waa inagii aragnay amba waa ka xidha amba waa maro ku dabooshaa iminka waxaan samaynaynaa baad waa soo qaadanaysaa baad waa soo qaadanaysaa waad la soo qaadaysaa waad xidhaysaa meel wade baad baa noo yaalla markaad gaas haddi jeer isticmaalaysaanna waxyaabaha aad ku baktiin doontan waa isaga dhiga marada laab qoyanta waa isaga dhiga waad xidhi kartaa baadi aad ku baktiin kartaa marka wax allaaliya khatar uu leeyahay maanta gaasta looga baqayo amba dumarku yidhaahdaan gaas baa lagu qarxay wax gaaso qarxa ma jirto tabta fenuuska fenuusku ma qarxo haddana waxaan wadna hebel waxaa gubay fenuus baa ku qarxay kuma qarxine gaas tiun baa qabsatay jirkiisa marka taa fenuuskana mar dambeynu ka sheekayn doonaa waxaan damiin idinku siinayaa in gaasta iyo dhuxusha gaasu ay dhaanto xagga cimilada xagga isticmaalka xagga nabadgelyada gaasta ayaa midda kale waxa si fiican u xusuustaan markaan ku leeyahay caburaad fara badan markuu yimaado sandarku xidhan yahay ama haantu xidhan tahay waataan yidhi waxbaa furmeya valba xagga dambe ka furmeya marka kii furmeya waa kaas weyn caburaad ka fara badan inta lagu talagalay markuu yimaado si aanu caawaraad u geysanin waxaa furmaya kaasaa furmaya marka haddaad kaa maqashid soo furan dunidu waa nabad marka oo haantii wax dabkaas wax u yeela male waxaad ku talagalaysaa sidii haanta dabka looga baktin lahaa mar haddii kaasi shaqaynayo amba kani shaqaynayo dabjiiro wax allaaliya wax mushkila iman karta male markaad soo gashid markaad haanta usoo gashid ama wax usoo gashid aad maqashid sanqad hawo baxaysaa wax allaaliya wax dhibaata male waxaa ku waajib adiga inaad dabdim iska u yeertid sagaal sagaal eber numberka la dhahay inaad u yeertid laakiin goorre u yeedho waxaan idinku darayaa hadda jeer dumarku waxay jecel yihin u xeeraan looxda dhuxusha loo karsado ayaa ka macaan waxaas waa iska hadal iminka balkuda idinku laxooxda lagu kariyo soolada iyo laxooxda dhuxusha lagu kariyo waxaan adiibsan oo ka macaan kan maxaa la dhahdaa
غاز لغو استعماله مركا دون مركا هذا يتشوى حيث هذا غاز الحوح هذا لغو مستعين كارو تاسو اسكا هذا الوالا توتي شابيه والا اوغادي لحوح هذا وحاكوفي عن دبكا غاز ساندي كوش ليجي وكان نفسي وكان معاني هاي بريدو كود دير يعني وحاكو سوى قبقبين ايا تدوينا واحد دمين كوس دمادو غادانوغو ان محادا هاما غازتو إن كان بدقيلة بدينهن دحشة إن كان نظيف سين دحشة حاجة دجاجة إن كفي عينهن حاجة رانديس كي يستعمل كي نكفي عين حاجة العتبة سكمل هل كان هان كي لكي استعمال هاد لبا مسد حجوان دحولا استعمال هسا ما كان هاب كفي على استعمال شيء ما كان راشي كده ما يستد أتكحد الشغلة ده أتكحد محل هانتا هدي هذا بس خسارة نسيت هل كان سوى أتكحد هان تكوفرن تاي ده هو هبسا بقولني كهار دماتا بقدر دونه حقولات لنا يا ما كان راشي كده ميسان كف فكرة خطرت على كيني دونتو وكحيلها ك المحل هذا شغلة ده هانتنا كحيلها ما كان ساسا نخصو قبل ده هديلك